Ja mam kogory za... Waxaan hadda celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradooda oo saddexdii sano oo isku xigtay ku guuleystay inay isugu yimaadaan shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin casuumadda idinkii wasiiradooda. Waxaa kaloon salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sidoo kale mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay ee ugu horreeyaan wasiirada doomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho, Maareeya Bashiir, xildhibaanada labada aqal, wasiirada dowlad goboleedyada, iyo dhammaan marti sharafta ee ugu horreyso fanaaniinteeda qaaliga ah. Kulligiin waa mahadsantihiin, laakiin mahadda iyo salaanta koowaad waxaan halkan uga dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Laba arrin ayaa soo jiidatay markii ay wasiir Khadiija iga codsatay inaan idinkala soo qayb galo fadhigan. Labadaas arrini waxay ahayd in halkudhigga aad halkan ku fadhidaan ay bixiyeen milkiilayaasha qaranku ama milkiilayaasha dalka. Markaa saddex sano gudahood inaad isu aqoonsateen wixii ay ahayd inaad hore isugu aqoonsataan oo ah idinku inaad tihiin milkiilayaasha dalka waa soo dhaweyneyna. Haddana waxaan soo dhaweynayaa in milkiilayaashu ay yiraahdeen dalkeenna musuqmaasuq uma ogolin, argagixisana uma ogolin, taasna waxay qabatay indhahayga sababtoo ah waxaa muuqata inaad rabtaan inaad milkiiliyanimadiinni iyadana aad ka dhabaysaan. Waa ku mahadsantihiin. Dooda ay soo jeediyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ama milkiilayaasha dalku oo inteenna kale oo tirada yar u sheegeen oo ah ma ogolin argagixiso, ma ogolin musuqmaasuq, waa dood aan taageersanahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jir yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jireen, welina ay kula jiraan doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada. Waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaala ayay noo yaqaanin. Waxay dhalinyaradu noo sheegeen inaanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma ogola calankeenna mid madow ay samaysteenna waa leeyihiin. Waxay dhalinyaradu noo sheegeen inaanan dhul la wadaagi karin argagixisada sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin, annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna cir, dhul iyo badba. Waxay wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed ogyihiin inaanan magac la wadaagi karin argagixisada sababtoo ah Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Waxay doodani dhab u tahay inaanan dad la wadaagi karin sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qof walba in la dilo. Horumar ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin dib u dhac. Sababtaas daraaddeed ayaa dhalinyaradeenna maanta
doodoodu ay tahay dalkeenna argagixiso uma ogolin, dalkeenna musuqmaasuq uma ogolin. Tusaale yar oo tixraacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mid ah mashaariicda dalka lagu fuliyo. Waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda. Waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga. Waxay xallinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo caruur. Waxay isu dhoweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yiraahdo 2 bilood gudahood iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argagixisadu soo weerartay in ka badan 11 mil. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago, waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina. Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin, waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo la isku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal ebera. Marka dilna yeeli mayno, duminna yeeli mayno, dagaaginna yeeli mayno, waa iska celinaynaa argagixisada. Dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin, waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida dib habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey ayaa dhalisay hadda in inta ugu sarreysa madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro idinkeedeen, laga bilaabo taliyaha iyo hogaamada muhiimka ah. Diba habeyntina way socotaa inta mas-uuliyadda oo dhan idinka laydinku soo wareejinayo haddii la yiraahdo. Dhallinyaradu ma aha inay milkiilayaashi keliya yihiin, dhiigga dalka ayagaa u furan. Inaad 70% ka badan aad ka tihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa keenaysaa inaan aqbalno inteena kale inaad tihiin milkiilayaasha dalka. Iyada ayaana keenaysa inaad idinku tihiin cidda bixisa dhiigga ugu badan. Waxaa kaloo halkan isugu timaadeen inaad ka hadashaan sida musuqmaasuq uu xun yahay. Waa tiirka labaad ee dooda kulankani uu ku dhisan yahay ama shirkan shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay. Isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliyeed, sababtoo ah inta musuqmaasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso, inta musuqmaasuq uu ka jiro kala dambeyn jiri mayso, inta musuqmaasuq uu ka jiro dowlad xoog lehi ma dhalan karto.
inta musuqmaasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuqmaasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aad leedihiin dalka. Dowladnimada ka sukow oo baaba'da muxuu musuqmaasuqu keenayaa? Qofka shaqsiga isaguna wuxuu ku dambaynayaa meel ebera, waayo waxa uu kalifayaa inaad dhacdo maalka dadweynaha, inaad dantaasho horumarka dalka, inaad istiraahdo dhigo meel waxaadan lahayn, kadibna aad ka dhimato. Marka ugu dambaysa waxa ay tahay waxaad godka la geli karta ma jiraan. Marka ugu dambaysa waxay tahay waxa keliya oo aad qaadan karto waa camalkaada iyo sharafta halkan aad ku reebto. In dadku waxa ay leeyihiin loo dhaqaaleeyo si ammaanaa qof walba u ahaayo, dhaqankii hore wax laga bedelo, aan aqbalno wixii hore aan soo marnay inay khalad ahaayeen, laakiin uu jiro waqti la isku hagaajiyo mar walba. Mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa laga rabaa kuwa 70% dalka ka ah. Weliba waqtiga hadda aan ku jirno, dhalinyaro iyo ganacsato iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qarka u saaran bisha Febraayo haddii Ilaahay yiraahdo in deynta laga cafiyo, waxay keenaysaa mas-uuliyad ka weyn tii hore. Baahi loo qabi doono xirfad ka ballaaran oo maamul tii hore, ammaano ka badan tii hore, la dhaqan lala dhaqmo adduunyada oo ka hufan kii hore. Qofka Soomaaliyeed marka oo qayb ka noqda fursadda dalka soo mari doonta marka diinta laga xafiyo oo dhaqaaluhu kobco oo dhalinyaradu ay shaqo heli karaan oo jidadkii isbitaalada iyo iskuullada iyo buundooyinka dib loo dhisi doono, dowlad Soomaaliyeed oo dunida dib ula falgasha aan noqon doono, waxaa la rabaa idinku inaad ilaashataan. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo 4 maalmood oo soo socda halkan uga muraaqashoon doona xaggee buu dalku joogaa, xaggee baa la rabaa in la geeyo, sidee baa la rabaa ama jidkee baa la rabaa in loo qaado. Waxaan rabnaa inaad ka bilowdaan nabadda iyo dowladnimada sida looga shaqeyn lahaa, waayo iyadaa nagu caawin doontaa in ubadkeenna aan si wanaagsan u barbaarinno, in waxbarasho fiican aan helno, in adeeg caafimaad oo fiican aan helno, in shaqo qofku naftiisu ku dabari karo dalkan uga shaqeyn karaan helno, in nolol fiican iyo guur fiican ay dhalinyaradooda helaan dhalinyaradeennu helaan, in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo, in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco. Faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno, qolqolo iyo qabiilna uma dhalin karno, dowladnimo iyo qarannimo unbaan ku dhalin karnaa. Aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka. Maadaama marka aad 4 maalmood wada joogi doontaan mas-uuliyiinta dowladdana idin imaan doonaan wasiiro iyo xildhibaano, madaxda gobolka Banaadir, madaxda dowlad goboleedyada, su-aasha la rabo inaad isweydiisaan waan 2 sano korna idiin sheegay waxa ay tahay: waxaad saami 70% ilaa 75% ku leedihiin shirkad,
شركات داس إذن كو أتسامي كل هذين بقول كيف تضباطن إلا تضباطن يا شنا وحا حكومة إنت كلا إذن كنا برنان قد كفير ستا ونمبر آدو نبير وحسابة دلك بقول كيف تضباطن إلا تضباطن يا شنا يد كتين دلن يروي دلكو وشركات لوود اللي هي وانا عيد كلاهين شركات سامية اوغو بضان وحايس كلا عيد اوغو بضان عيد اوغو بضان وايدينك وعلى الروامر كينا كتشتان شركات دي اد كلا اوكلا هيدين سامية اوغو بضان وبنان كاد كفرين جرتين واللي اذين شيء جري شركات دي نسيدي وشقيصو أما اللي يدكو حكوم جري إن لو بدلو إن ساملي إذا أقو بضان شركة داي حكومان كوة كرانا لو شيغو إنا اللي باتيني لكن قيب الكيين والسلام عليكم ورحمة الله.